ka haweenka xisbiga muxaafidka ee kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa munaasabada casho iyo isbarasho isugu jirtay u sameeyay garabkii haweenka ee xisbiga mucaaradka ee Nayo Uciid ee Jamaal Cali Xuseen. Munaasabadaas oo ka qabsantay hotel Masoor ee magaalada Berbere habeenkii xalay waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Saaxil, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Saaxil, maareeya wakaaladda biyaha Berbere. Ugu horeyn hadal ay halkaas ka soo jeedisay munaasabadaasi gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga kulmiye Asma Umar iyo haween kale waxa ay tilmaameen muhiimadda ay leedahay iskaashiga garabkii Nayo Uciid iyo garabka haweenka ee xisbiga kulmiye. Uciididoodii islaa ay kaashaday waa isbarashadii iyo isku midayntii, maaha biiritaankii caawa. Biiritaanka horey u dhacay, xafladii biiritaanka horey inoogu soo dhaceen, laakiin caawa waa midayntii ay gamcaha garabada haweenku isku qabsan lahaayeen, ay dhinac ugu wada duuli lahaayeen, oo ina albaab ku albaab u garaacno oo qof gobolka Saaxil u dhashay bar ilaa galbeed aanu inaga maqnaan. Innaga waxay inaga ballana taanu inaan ololaha gaadhinba albaab ku albaab u garaacno oo aan qof kaloo meel kale inaga maraajirin. Ee nagu soo biiray, ee isbarashada iyo wanaagkaba aanu horebna u lahayn imakana u leenahay ayaanu leenahay. We are one. Inaan kala maqnaan, inaan kala maqnaanaba mayhay. Marka horeba inaanu kala maqnaano mayhay, inaan isu raacnaba kii wanaagsana been isu raacnay. Caawa waxayna wada nahay kulmiye, waxaynu nahay maanta wada kulmiye aynu nahay. Kii hore iyo kii dambaba waa isku mid kulmiye, lama kala lahaa, lama kala xigsanayo, isku meel baynu nahay, walaalaynu nahay. Waxaanan doonnaa kulmiye soo cudud ma siino, soo gobolka Saaxil kama soo saarno, soo awood kuma lihin. Maayay codka kulmiye maanta waa mid, iyo Saaxil yaalla inaga badinin. Codka kulmiye waa inaynu siinaa, waa inaynu hagar lahaanaa, waa inaynu meel uga soo wada jeednaa. Waa kulmiye, kulmiye kulana awliyaad walaayadilaa ku saar sidii weli soo waclee. Tiyadoogu niman kalcinta u ahayd, faqashna magaca yidhiye cidda nabad ka dhigay. Caalanka noota hagay waa loo ciyaarayaa. Buluu ogeenaanan meel lagu kala tagay. Hala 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 soo dhawaada hablo aad baan soo dhawaynay anigu. Bisho iyadu hoggaaminaysa garabka xisbiga mucaaradka ah ee Uciid waxay goobtaasi ka sheegtay. Fadhiyadu waan wada gaalaynaa, waxaanu ku soo dhawaanaynaa in gana xisbiga kulmiye marka hore aanu soo noqonnay xafladahaad ugu heenaysan oo badan naga noo soo dhigay imikana gudoomiyaha xisbiga kulmiye maxay Asma Umar asxaabta kulmiye dhan iyo baahweynkiida aad baan anagu hambalyay inaan dan nahay. Walaalayaal, annagu waanu idinku soo biiray, waxaanaanu idinla milmi cududayadii, waxaanan doonaynaa haddaan ka dhawaajiyeen madaxdu xisbiga haddaynu doonayno inaynu taageerno waxaynu ku taageeri karnaa. Waa maxay waa farteenna? Farta sidee bay ku soo baxaysaa? Fartu sidee ku iman kartaa? Waa inagoo kaadhka qaadanaa iyo kulmiye awalba isku mid bay ahaayeen, xaggana barbaa joogay, xaggana barbaa joogay. Waa intiyo haddana meel isugu timi mare kale lihin, qofna ma laha. Waxa weeyaan hadba halkaynu awalba shacab haddaynu halkaynu dan moodno baynu taageeraynay. Mas-uuliyiin tiro badan oo hadalka u kala dambeeyay haweenkaasi munaasabadda u soo xiray waxay dhammaantood tilmaameen muhiimadda ay haweenku u leeyihiin xisbiga kulmiye. Garabyadii Jamaal Cali Xuseen ay ku soo biirayaan xisbiga kulmiye, maanta kulmiyeynu nahay. Marka hore waxaa la doonayaa inaynu wada jaanqaadno, waxaa la doonayaa inaynu wada shaqayno, waxaa la doonayaa inaynu halganka doorashada aynu halkaa ka galamaano. Isku biiray run ahaantii maanta caawa waxaan u fahmayaa inay tahay xafladda tani isbarashadii iyo isdhexgalkii labadii bulsho ee ay kala wateen, labadii garab ee ahaa Uciid iyo kulmiye. Kaga badinaysaa ma jirto taasina, iyadana waxa weeyaan hablahaasina way joogaan, annaguna waan wada joognaa. Insha allahu ilaahay guul baynu ka rajaynaynaa. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay gobolka Saaxil garabkii xisbiga kulmiye iyo Uciid ee iskaashanaya maanta. Caawa xafladda weyn ay halka ku qabteen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Iyadoo wadanka ka jiraan abaaro ba'an iyo xanuuno, haddana inaad soo agaagashaan xaq baad u leedihiin.
مبارك نيركستار تي في بربره.